إهلا الذي سيد علي واحد دم بيلا حاس إسلام مركز أسن الله محكمة دل سوت هاجا أيام مركز أفكا هذا الهنجبادو إك أي سو جديين إسلام مركز أسن وحي كعبان أيان. محكمة ده وح أيلي يهين ويل كينا عدالة لقوم حكومة دانا حسا أهاتة شرج رايد أيام مركز سو فديستين إسلام مركز أسن بقى أي أيه سو جديين أمم ده سوماريت سياسيين إيه تا يسيدوكله محكمة ده جانتكوا هيسا أيه ده اهلا اذا إيه سنة سيد علي معالين داود الله استعينو قبيحاس كي سلول عبد عسيس او أُرْلَهَا ayaa maanta iyagoo cabasho ahay shir jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho iyagoo ka cabanaya sida ay wax u socdaan islamarkaasina hadalkooda laga dareemayo in la gacan bidxeeyey doodihii ka dhacay ama markhaatiyaashii ee maxkamadda hortooda ka qiray in ninkaani uu xaaskiisa gubay ehelada ayaa sheegay inay si gaar ah uga cabanayaan qaabka ay maxkamadda gobolka banaadir u wajahday kiiskaani waxayna sheegeen in loo diiday ka qaybgalka dacwadda sidoo kalena aysan ku qanacsanayn markhaatiyaashii la horgeeyey maxkamadii

nabadoonka wuxuu sidoo kale intaa ku daray inay horay heshiis ula galeen ehelada marxuumadda allah u naxariistee ayna kala qaateen xaal iyo xumayn kadibna ay ku ballameen in la aaso meydka gabadha balse looga baxay ballantaasi sida uu mar kale ku dooday nabadoon cabdimaxamuud gabadheena naga dhimatay ee luul cabdicasiis waxaan sheegaynaa in ehelada ay ka dhalatay aan isku nimid aan wada hadalnay inaan xaal iyo xumayn kala qaadanno inaan haddana mar kale iskugu nimaano duugteedii inaan nidhi gabadhaasi annaga ayay naga dhimatay waana nagu dhimatay in xoogaana lagu xumeeyo ayuu yidhi nabadoon cabdi isla markaasina la siyaasadeeyey waxaan kale oo sii raacinnay intaa kadib waxaan ku ballannay inaan wiilkaasi cadaalada u soo gacangelinno sidaas awgeed wiilkii waa keenna ayuu yidhi oo maxkamadda ayaa gacanta ka saarnay dhankiisa macalin nuur axmed salaad oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in gabadha ay ka wada dhimatay balse kiiskaani la fogeeyey islamarkaasina la siyaasadeeyey ayuu yidhi luul mana dilin mana gubin annagay naga dhimatay ayuu isna yidhi macalin nuur axmed salaad oo ka hadlay shirka jaraa'id ee halkaasi ka dhacayay hadalkaani ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan maxkamadda gobolka banaadir laga sugayo go'aankii kamadambaysta ahaa ee ku dhawaaqista eedda culus ee loo haysto sayid cali oo asiga naftiisa qiray inuu gurigaasi gubay si kastaba ha ahaatee dad badan oo soomaaliyeed ayaa waxa ay isweydiinayaan odayaashaani maxaa ka maqan mar haddii wiilkaasi u qirtay inuu guriga ku shubay naafto waa sida uu hadalka u dhigaya waxa uu yidhi caag qajaclaw hal liitir ah ayaan kaga soo qaatay shidaal kaalinta shidaalka kadibna qolkii ugu horreeyey ee martida ayaan ku bilbila ayuu yidhi qolkaasi ayaan gubay markaasaa la weydiiyaa layidhi adiga miyaa gacantaada ku gubay qolkaasi jowdarig iyo armaajada yaallay ha ayuu yidhi kadibna intay rabtay inaad sii gubtid waxa uu yidhi qolka ay jiiftay marxuumada ayaan rabay inaan gubo kadibna waa u taga oo waxaan idhi alaabtaada kasoo qaado ee ka soo bax qolka daqiiqad kabacdi ayuu yidhi xaaskaygii oo oynaysa amaba cabaadaysa ayaan ku soo baxay ayuu yidhi oo dhulka galgalanaysa isla markaasina gubatay taasi ayaa markhaati ku filan hadda odayaashii waxa ay taagan yihiin arrintani cadaalad ma ahan oo wiilkayna caddaalad ayuu u baahan yahay taas ayay ummadda soomaaliyeed la yaaban yihiin haddaba yaa guulaysan doono cadaaladda iyo caddaaladdarrada maadaama ninkani dembiilaha ahay uo afkiisa ku kirtay inuu guriga asiga gacantiisa oo ku gubay marka hore hase ahaatee markhaatiyaashii ayay ka doodayaan odayaashani beesha reer saleebaan habargidir isla markaasina waxa ay taagan yihiin wiilkeena cadaalad ayuu u baahan yahay oo maxkamadda hal dhinacaya u janjeertaa ummadda soomaaliyeed waxa ay sugayaan go'aanka ka soo baxaya maxkamadda gobolka banaadir waxayna sugayaan xukunkii lagu xukumi lahaa sayid oo loo haysto inuu xaaskiisa uur leh gubay nolosha dhaafsiiyey haddaba haddii aad ka xun tahay dhimashada walaasheen haddii aad muuqaalkani daawanaysid waxaad u rajaynaysaa in lagu xukumo dembiilihii xaaskiisa uur la gubay islamarkaasina asiga kirtay inuu debka ku dhijiyey kolkii koowaad fariintaada hoos noogu reeb oo na soo falowgarey bekayna calansida somal t v fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya waxaa cirki isku shareeray markhaatiyaashii oo la daba dhigtay isla markaasina ku markhaati furay ninkii xaaskiisa dilay ee maxkamada ka soo muuqday isla markaasina kii ugu dambeeyey ama ugu cadaaladsanaa shamuuri ayaa gebi ahaanba laga joojiyay darawalnimadii uu bi'elka ka shaqay jiray magaalada muqdisho warbaahinta ayaa u kacday sidoo kale baraha bulshada ayaa aad loo wareejinayaa shaqadii ayaa loogu eriyey maxaa markhaati u noqotay ninkaasi oo loo bixiyey markhaatiga nool ee si fiican u markhaati furay waxa uu arkayey sidoo kale shuukumul ayaa dhahay dihaiyo nibaaaskisii gubaywaram وكان يوحو تِلْمَامَ يا فساد وين يا فتنو إن تحت الله وَسِيحُوا وقيسني سيت وإلا قصاصه وإنتي أمري مَهِيُّ si kastaba ha ahaatee baraha bulshada ayaa aad loo wareejinayaa isla markaasina waxaa soo baxay dad qabiil ahaan ku difaacaya ninkii xaaskiisa gubay sayid cali isla markaasina dhahaya markhaatiyaasha waa been ayay sheegayaan oo waa la soo kiraystay shalay ayay ahayd markii aan soo tibinay odayaasha beesha uu ka soo jeedo oo difaacaya ninkaasi isla markaasina dhahaya wiilkeenna cadaalad ayuu rabaa hase ahaatee waxaa maanta baraha bulshada haysta ninkii markhaatiga ku furay sayid cali isla markaasina <laughs> darawal ka ahaa bi'elada magaalada muqdisho ka shaqeeya ayaa gebi ahaanbashaqadii laga <laughs> joojiyey hase ahaatee sheikh umul waxa uu leeyahay waa in la khisaasaa ninkii xaaskiisa gubay ama naagtii ninkeeda dishay isla markaasina muxaadar cajiib ah ayuu soo jeediyey ma aha sheekh umul oo keliya wadaadada oo dhan ayaa waxa ay sheegayaan in arrintaani tahay wax laga xumaado waa musiibo ka dhacday gudaha soomaaliya isla markaasina aysan ahayn in la haysto dadka qaarkood waxa ay leeyihiin saacan inuu soo gaara maba ahayn siitd cali maadaama uu xaaskiisa gubay kuna caddahay markhaatiyaal badanna la keenay in mar hore le khisaaso ayay ahayd hase ahaatee difaac xoogan maadaama qabiilkiisa ay ku xooggan yihiin dowladda federaalk soomaaliya difaac xooggan ayaa loo dhigay wararkii ugu dambeeye waxa ay sheegayaan in dhowaan la soo saarayo qodobadii lagu xukumi lahaa ninkii xaaskiisa gubay hase ahaatee baraha bulshada ayaa waxa isqabsaday dad caan ah oo ku difaacaya ninkaasi qabiil ahaan geesta <gay> kale shamuurie cabdi xasan oo markhaati ka ahaa dhacdadii kiiska luul cabdicasiis iyo sayid cali ayaa waayey shaqadiisii darwalnimo wuxuu furtay acount tig tok ah waxaana u kacay bulshada soomaaliyeed oo saacado gudahood lixdan kun in ka badan ay raaceen shamuurie waxa uu caam ku noqday erayo caam baxay oo ka mid ahaa maasha allah insha allah indhehayga waxay arkeen ayaan sheegayaa iyo erayo kale aad u fara badan isla markaasina dad badan ayaa ka helay qaabkii uu u marag furay haatan waxaa la wadaa lacaga loo ururinaya shamuuray si oo gaari u gato isla markaasina ilmihiisa uo ku biisho warbaahinta ayaa booqatay isla markaasina owlaad badan ayuu haystaa waxay sheegeen amaba xaaskiisa waxa ay sheegtay maalintii uu markhaatiga ka soo muuqday waxaa soo baxayay warar aad u xanuun badan isla markaasina waxaa la leeyahay maxaa uu ka doonay iyo hanjawaadyo fara badan waxa uu yidhi maxaad markhaati u furtay ayaa laygu haystaa oo waxaad aragtaaad u sheegtay maxaa iskaga aamusi waysay baabuurka halkaas ii dhig ayaa la yidhi si kastaba ha ahaatee warbaahinta markii uu ku soo muuqday asigoo carruurtiisa dhex fadhiya dad badan ayaa aad u qiiraysan isla markaasina dhahaya durbadiiba lambarkiisa noo soo qoro si aan lacag ugu dirno dad badan ayaa lamar habaabinaya laakiin lambaryadiisa saxda ah ayaa la soo bandhigay qof kasta oo wax ugu deeqayane meelaha laga helayo ama warbaahintii soo bandhigtay sida shabeelle tv ayuu si toose ugu diri karaa lacagaha taleefonkiisa saxda ahi ninkaani baraha bulshada caana ayuu ku noqday markii la weydiiyey maxaad aragtay ayaa la yidhi waxa uu yidhi ilaahay wuxuu igu og yahay rasuulkana igu og yahay ayaan sheegayaa ayuu yidhi ereygaasi wuu caanbaxay sidoo kale markii la yidhi maxaad fiirinaysaa oo ka fiirinaysaa waxa uu yidhi kutubka qur-aanka kariimka ayaan fiirinayaa ee waxaan soo qortay ma lahan runta ayuu sheegay waxa uu yidhi gaariga ayaan ku dhex jirnay markii uu soo baxayane indhehiga ayaan saaray ayuu yidhi maxaad <muchad> u badbaadi waysa ayaa layidhi gabadha markii aad maqasho in la gubay amaba guriga uu gubanayo waxa uu yidhi nin qalan ayaan ahay oo dhaawax ah dirbina kama boodi kara ayuu yidhi maadaama uu albaabka xirnaa laakiin laba rag ah ayaabood ayuu yidhi maadaama ay tahay waxa gubanaya gabadh soomaaliyeed aysan ahayn in nin rag soomaaliyeed uu gacanta ku dhiga inta badna loo baahnaa ayuu yidhi gabdho laakiin wiilasha ayaa dirbiga ka booday oo albaabka furay isla markaasina gebdhahii ayaa gabadha jirkeeda u dadaya ayuu yidhi sidaan wada ognahuu yidhi ragga waa ka xaaraan inay gebdhaha gacmeeyaan amaba ay jidkooda taabtana ayuu yidhi laakiin aniga indheheyga waxaa ku arkay intaas ayay ahayd ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee markii warbaahinta maanta ay guriga ku booqatay isla markaasina uu soo bandhigay in baabuurkii oo ku shaqaysanayey ilmaha caanahoodna oo ku shaqaysanayay layidhi halkaas dhig ee bannaanka bax aad ayuu colol xumaaday durbadiiba rag ayaa waday oo tigtok u furay isla markaasina saacado gudahooda lixdan kun oo qofood ayaa soo raacday ama soo falowgaraysay shamuuri hadda waxaa u baahan yahay caddaalad maadaama uu maxkamadda caddaalad ka sheegay isla mar ahaantane wixii uu arkay uu sheegay kutubna uu saaray qof been sheegaya carruur u joogaan mayaa kutub saaraya shilamaan yariisa u qaatay waa maya mar la weydiiyey ayaa la yidhi markii markhaati furka lagu geeyey maxkamadda ma cabsanayn miya markaasuu yidhi maya naftana ilaahay ayaa iskalah yidhi adoo waddada goynaysid ayuu alla kaa qaadi kara ayuu yidhi qof bilaadina maxuu ii sheegaya mar haddii layidhi meeshaas ayaa joogtay markhaati fur anna diyaar ayaan ahay ayuu yidhi indheheyga waxaan ku arkay oo keliya ayaan cadayn ahaan u sheegay ayuu yidhi laakiin ma ahanu yidhi wax been ah kutaab ayaa gacanta saaray si kastaba ha ahaatee waa markhaati geesi ah isla markaasina hadda u baahan asiga in cadaalad loo falo waxaa macquul ah qofkii gaariga iska lahaay in lala hadlay layidhi war ninkaas fakiirka ahi ka raacday maadaama uu nagu markhaati furay arrintii maxkamadda sidaasna looga raacdeeyey laakiin waxaa maanta cili calulxumo taagan ninkii oo intaasoo sanodarawalnimo u ahaa oo maanta ka raacdeeyey runta maxaad u sheegtay si kastaba ha ahaatee waxa uu leeyahay runta maxaad u sheegtay ayaa shaqadii leega eryey bulshadii soomaaliyeed dumar iyo haween rag iyo siyaasiyiin ayaa hadda waxa ay taagin yihiin ninkaasi cadaalad ayuu nooga baahan yahay maadaama uu caddaalad ka sheegay maxkamadda horteeda adigaana daawanaya fadlan haddii aad aragtid lamberkiisa saxda ah oo aan qalad ahayn fadlan ninkaasi caawi أو واحد كوكالمي كرت أوكالمي سي أو بري أوجتو هو من أو أسيجا إي المهيسة أيكون ولا ذن دعيستو أقوه حلك خيبك النقطة واحد خيبك تهاي دبعت <applause> هذا ذلك